jiraan halkaas oo sal dhig weyn oo ciidan u ahayd haddaba markii ciidamadaas halkaas ka bixinayaa markiiba waxa buuxiyay meelaha ay baneen ciidamada al shabaab haddaba wararkaasi waxa muqdisho kala socday wariyaha ayaga BBC ee muqdisho Ibrahim Maxamed Aadan khadka Skype ka ayuu Ibrahim ka toos ugu jira Ibrahim inagoo ka horeeyna xaaladda gobolka Hiiraan wararkii ugu dambeeyay ee deegaanka halgan maxaad inooga haysaa Cabdiraxmaan xaaladda halgan way degan tahay waxaana gacanta ku haya ciidamada al shabaab inkastoo dadkii wali guryahooda ay ku jiraan oo aanay dibadda u soo bixin haddana waxaa magaalada gacanta ku haya dagaalyahanka ka tirsan al shabaab waxayna soo galeen saaki aroortii markii halkaasi isaga baxeen ciidamada Itoobiya iyo kuwa dowladda oo ay la socdaan maamulkii dowladda ee degmada halgan ciidamadaasi waxay ku baxeen waddada laamiga ah ee cadda dhinaca balad weyne waddada ayay wali ku sii jiraan ciidamada Itoobiya iyo saraakiisha dowladdu midna kama hadal sababta ay u baneeyeen halgan waa magaalo istaraatiiji ah oo u dhexaysa magaalooyinka Buleburde iyo balad weyn waxayna ku taallaa waddada laamiga ah ee isku xigta gobollada koonfureed iyo kuwa waqooyi ee waddanka waxayna 57 kilomitir qiyaastii dhinaca koonfur bari uga beegan tahay magaalada xarunta waa gobolka Hiiraan ee balad weyne ka bixitaankani wuxuu imaanayaa iyadoo sidaas oo kale toddobaadyadii ugu dambeysay ciidamada Itoobiya ay ka baxeen ceel caali ah oo isla gobolka ka tirsan iyo maqokori oo isla gobolka ka tirsan Cabdiraxmaan